السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارتا سودو هذا حلو سعد كوري سكين لما قاعد حاسي سي ان اس اس كسرت وين تو ايجا سوسيتين روت هام بارت ويتشين غار هام بارت وانكي غار هام تشابتر كي كوبت ايون دمات كي سي كوسي تشبناي وحان كصور انا ما تشابتر كي سي جود هذا ايوان كي سيد حاسو سيتي تشابتر كو هو تي سي بي سلاش اي بي مودل هذا تي سي تي سي بي سلاش اي بي مودل كما دان افرت لاير ان كورناي وانا دمايسترنا ila afar layer waxa ay ahaayeen application layer ka ugu horeeyay waxa ku iga transport layer ka waxa kale ku sii xigay ee kilo la jira internet wake layer ka ama network layer ka network access ka hadaba layer ka layer 1 ah layer ka layer 1 ah oo transport layer ka layer 2 ka oo internet ka ee layer 3 oo mise kanba saasamay waa aksiga oo inagu dushan ka soo bilaawno laakiin hadii lagu raado TCP/IP model ka layer iska soo kala sax leedahay network access ka ki koobaad ah ee inta transportka layerka saddexada layerka afarna waa application marka la soconay korba la soconay korba la soconay laakiin soo dadigma laakiin marka cashar kala sharaxayo ama qof asaasiisi weena dushooga soo bilowdid saasi ku qorxanta laakiin marka loo eego in sida nidaamka yaala weena sida uu kala sareeyaan network access ka ugu hooseeya internetka ku xiga transportka layerka saddexada layerka afarna waa application hadaba فيديو soo socda ila kan iyo mid kale noqdo waa suud ama inuu ilo qof ku bin aadamo mar wada qaadan kari maayo wixii ma fahmi kari laakiin waan yaryareeyo maadaama afarti leeyahay ka baxnay waxaan rabaa waxyaalaha kale ee chapterkan gudihiisa ay laasim tahay ilaa taqaanid hore waxaan soo aragnay marka joogtay applicationka waxa ku eegay ee marka dusha ka soo tirina weeye ama saa saxdaaba nidaamka raacno network access ka ugu horeeya internetka ku xiga transport layer ka ku xiga application ka layer ka faraad soma hadoon kan transport layer aan joognay ayaa waxaanu dhahnay waa layer ka masuulka ah transport layer kan joog waa layer ka masuulka xogta iyo adiga iyo qofka computerka xogta u dir rabtid ama server xogta ka soo qaansid layer ka masuulka xidid naga dhaxay ayaa loo yaqaanaa tiis transport layer waxa la sheegnay in laba layer oo aad iyo aad muhiim ah ay jiraan laba protocol oo laazim ah in laga dhaxlo transport layer ka kala TCP oo hadii xogtu ay laazim amni sugideeda iyo loogaada khalqal la galiyo in ila laazim tahay waxa la yeesaa protocol loo yaqaan TCP ga hadii protocol ka adeegsanaysa iyo protocol ka nooc loo yeelay UDP ga oo ah protocol ka la adeegsado hadii xogta la kala gooshinayo ee soo diraha loo diraha source key destination ka mursalka iyo mursal ilayga la rabo in xogtaasi ay noqoto mid dheereeyay soo aan dan iyo muraal laga lahayn in xogtaasi bartamaha ku baxdayeen kalaba in xogta dhexdeeda ay ku jabtamay wax kalaba marka hadda transport layer chain waxaan ka tagnay oo aan si ka soo uga tagay oo aan sidii aan hadalka si badan waxa la port number waxa la ilaahay port number waxa laazim ah marka joogti layer ka loo yaqaan transport layer ka ina niyada ku aysiin jiray waxa la port number oo maxaa tahay sida uu shaqeysa fiidiyowga maan kaga warram doona laakiin ogsoono port number isku xisoos kalaan layer ka loo yaqaan layer 3 marka tushaal ga soo tiriyo 1 2 3 oo transport layer wam silifana port number ka halka aanu ka gelinay sheekadeeni ama chapter keeni haddii la fahantay door port number ka soo noqon port number maxaa tahay port number waxa weeyaan sense kula faahfaahin waxaad ka soo qaadaa halka waxa ino yaala fooq weyn bayno yaala fooqan waxa la yaqaanaa 5 star baa loo yaqaanaa hadaba fooqas ma ku halkaas kala ku yaala port number ka soo dhaweeyna sense kula faahfaahin fooq waxaad ka soo qaadaa halka albaaba ka furan halkan kale albaaba ka furan halkan kale albaaba ka furan halkan kale albaab kale leeyahay albaab kale leeyahay ka soo qaad fooqas wax leeyahay labaatan albaab leh labaatan albaab oo laga soo galo oo sharq iyo magrib iyo shimaal iyo junuub south iyo north iyo west iyo east ba hatay afarta jaab hadda waxa su'aal ah haddii lagu diyo lagu dhaahdo fooq qaalada 5 star in sameelood ayaa weerar kaga iman kadib ka tirisid ee labaatan albaab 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 ku soo baxa waxa leedahay labaatan ka albaab waa 20 door لباتن كالباب ام 20 20 الباب ام الباب لباتنا ايا لغنا سو غلي كريا لغنا بخي كريا حدي حقتويو iyo hadii ay jabnin baa ugu sameeyay laga soo gali karay marka daaqaday waxa laga tago hadaba marka salaasina fanaa waxaan port number ku wuxuu ka dhigan yahay sila albaabada soo ka dhigan yahay
ومعناه تاي كمبيوتر كا جمر كا سكر يالو كمبيوتر كا جمر كا سكر يالو واحد تيرا حدن كون يلي حدن كون يلي حدن كون حدن كون شان باقل يشان يصدن الباب ولغا سو جلي كرايو كمبيوتر كاغا حقنا لغا صدري كرايو كرا حديدي كرايو ومكرايو ومكرايو ومغران سالغا تشبسن كرايو شن يلي حدن كون يشان باقل يشان يصدن الباب لي ومعناه تحاي شن يلي حدن كاشن شن يلي حدن كون شان باقل يشان يصدن كاغا الباب wixii aan munaasib ku taada iyo kombiyuutarkaaga iyo kombiyuutarkaaga doonaya inaad ka xidhiso loo xiro waan gaar daan si barata kala ahaan sidee faana laakiin hadaba port number-adaas USB go kala taaban karayo USB port-go kala taaban karayo godadka kale la man kare may is not physical ma ha godad xiriireed oo laakiin waa logical connection waa maxay waa logical connection taaban kariin sida foqoqa albaabisa loo taaban karayo isaga lama taaban karayo laakiin waa maxay waa logical oo waa barnaamij si barnaamijana silafana hadaba waxa port number kale lagu falay ilaan garana foqoqa albaabisa 20 ka aan tusaale ka bixin 5 star ujeedada waxa weyn ee martidana ka soo gasho dadka la soo dhaweeyay ay ka soo galaan shaqaalu ka soo galaas ma iyo 500 stock computer kaagu yeesh ma nisaanayaan programyada kala duwan iyo adeegyada kala duwan he ima programyada kala duwan adeegyada kala duwan ina computer-kaaga ay xog ay soo gelin karaya oo macnaheedu tahay computer-kaaga dalkaas oo kala yaalo oo ani ku ruux leeyahay 500 iyo 600 portable port number kala yiraahdo koob iyo laba port kale number-ka mas'uul ah port number la yiraahdo FTP port number ka xalo yaqaana kobilaartan waxa isticmaala protocol kiloon jiray FTP ee file transfer protocol ha port godka hadii godka ee protocol kale la FTP ee port number ku adeegsan yahay kobilaartan computer kaaga uu ka xidhan yahay closed salaax xilwaan arki doonaay computer kaaga xog ma loo soo diri karo mana la diri karo jawaabtu waa maya ilaa halkii albaabkii laga soo gali lahaa ayaa la xiray tusaale waxaad ka soo qaadaa fooqaaga ku soo noqon jiray albaab weyn baa jira ka soo qaad fooqaaga ma ku saalay saas kala ha ayaa jira albaab weyn oo ka soo galaan martida aadka kooda albaabka la xiro oo la ilaaliyo martina ha soo gasho waa khaladaad albaabka oo furorta islaamane bicheedu waa sida marka port number iskani yugu waa port number aan la taaban karin oo iyaga gadaashooda waxa salka ku haya program iyo service la sameeyo iyo adeegyo si kala hadaan igno waxa jira computer kaaga ma ku sii haye port number la yiraahdo 8 port number maxaa loo yaqaan 8 la yiraahdo baa jira 8 ku waxa adeegsada protocol ki loon jiray port number weeyeen 8 tanka waxa ay program ay waxan jiray waxa adeegsada protocol la yiraahdo HTTP ana protocol ka mas'uulka inoo la saamaxay inuu computer keenay soo booqdo website kala duwan ka soo qaadi port number kaas uu ka xidhay computer kaaga awood ma u yeelanaya computer kaagaas inuu website booqdo jawaabtu waa maya haddii aad tii computer kaaga marmar oo kale inuu u diidayaan website booqdo oo ku soo port number kaas ka xidhay laakiin shirkadu markay soo sameeyso ayaa computer kaaga ama windows Microsoft operating system kale la Windows ka barnaamijyada badana iska caansan sida FTP gan iyo HTTP gan iyo ya qaar kala kamid DHCP gan iyo porte protocolada maarta ugu caansan ee umadaana ka maarmin sida personalka ah way soo furan marka qofka duu rabeer xiro has ka xiro laakiin waan soo furayna si aanu mushkilad wax ugu sameyn aan horo si soconay meedan port number kan si isku leefahanay waxa jira tusaale ahaan oo kala port number kaaga waxa port number ka hadan si taariifno port number ku wuxuu go'aaminaya programka iyo adeega computer kaaga ama server kaaga uu ku shaqeynayo ama uu gaari karayo ama aan gaari karin tusaale computer kaaga haduu ka xidhan yahay port number kale ila 32 awoodu ma leedin adeegsada protocol kale jira internet oo ku saalay inaad computer kale dabada ka gaadhid ama adiga lagu soo gaadho adigoo gurigiina jooga inaad dareerto inaad shirkad dibadda ka jirto kala ma Yurub taa la ma masaro kale inaad ka shaqeeyay inaad ka shaqeysid oo
telnetka protocolka port number kala 23 inuu ka xiran yahay oo kusoo noqdo protocolka loo jira telnetka awood ma leedahay inaad ismaashid iyo barnaamijyada telnetka soos kala sida haday noqoto way badan yihiin mid maan dhawayd aan arkay waxa loo dhanay tarafifa magacno caasu laha adu way badan yihiin sidoo kale waxa jira port numberada ugu caansan 25 port number kala yiraahdo waxa adeegsa protocolka loo yaqaan SMTP الله يقان السيمبل ميل تناسبه بروتوكول وانا بروتوكول كي كون سالي دا حاستي انا ايميل اشي اما ادرتي اكسونا دي بورت نمبر كالا لاشان الى تن كمبيوتر كان كحلي ايميل القصة دينا انا ديري ميسي واحد شراء بروتوكول كالا الله يقان HTTPS او اه وانت HTTPS كنت انا كورا من HTTP كان كورا ما دام حدود لين واحد شراء بورت نمبر الله يقان HTTP بعدك سوانا بروتوكول كنا سمعنا وابسايد بوخنا websaydadaas laakiin waa kuwa bila secure ah dan si tusaale ku bixiyo websaydada laba loo qaybiyo sama horta dan si tusaale ku bixiyo in websaydan si leena booqda iska soo bax hadaanu ka kanaan dhaan ilaado hadaanu websaydan boo tagno yir wareegaya computerkayga aad iyo website وسيد ده قار من كوب بوختيد من كوب سيد سلي بوخ او سيد كان بوخنا يا وخنا قنيا او سيد كان لو يقان ها كروان تصالا كان دان سلا بوخته بك دوب سيد كان بوختيد حدو فرو كو اجيا لا فري اما قف البنش قف ريدو كاجيا اوكسرو ايه ويب سايت كاس وحو ادهيسانيا بروتوكول كو لو يقان اتش تي تي بي اس كه اتش تي بي بي اس كو ادهيسانيا لكن دانو فراغيون ادهيسانيا ام تي بي و ادهيسانيا ام علادو تاي ويب سايت كاغو دو اتش تي بي بي ياهي او بلا قفر ياهي ها قف ويب سايت كاغا سو بوخده يا اي اسغا خوغتو او كلو غوشيسا ها دخدا وا لاغي هلي كاريا اما دخدا ديما لاغا هيلو si waadaxa ayaan xogti loo heli karay laakiin hadii website kaad booqanayso yahay https min oq qab qamin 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 oq qab qoraaleedki laga fahmin ka dambayso website booqano waxaan booqanaa website ka loo yaqaan ee hadu alaydmo serf ama ha serf ama cyber crime bade cyber waa ka midow dambe ku jiray aan ku noqdo cyber crime waa website aad kala soconsi waxyaalo badan oo cyber crime iska caalamka ka dhaca dawkoonska baxna oo ka in website ka hadan gudaha galno gudaha galno gudaha galno een teacherit ka dhigida خصوصا سايبر كرايم اوكا لا دحيافرت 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 لكن دي بلافري او بلافري او بلافري او بلافري او سنو بروتوكول كاد كو ادي واي تي بي بي لكن ويب سايت كاد بوخانيس هدو ياهي ميد قفل سارين ياهي اوكسونو بروتوكول واي تي بي بي اس او بي اس او لو سو غاوي هايبر تاكسي ترانسفير بروتوكول كان هو هايبر تاكسي ترانسفير بروتوكول سكور ان كنا قلنا ويب سايت كيما قلنا حلاي بيريتشن حلاي بيريتشن حلاي ان كن دو سايبر كرايم كا دندونا dandona website kala wadaa maxaa cyber crime ka riskiisa weyn gelinaya waa government iyo waa dawlad baa leh ana dawladda mareykanka ay hadana xadow dawladda mareykanka ma reeri dib u soo eeg doona laakiin waa website wax badan aad ka faa'iideysi weeyaan dad cilmiga cyber security-ga adeen hadoo waxa ila eegtaa website kala loo yaqaan Kaspersky haag yaala qufur baa yaala soma oo macnaheedu tahay protocolka aan ku tagay booqda website ka booqda http sqwe http ma ka taas ka booqda website yar bla qofla tusaale waxaan booqdayba website yar iska Soomaaliyeed ay Soomaalida ay waxaan booqday website la yiraahdo xugmaal he waxaan booqday website la yiraahdo xugmaal waqtigi minidiidana way bateen mar rabay inay taa ka sii bato waan jari doona
waxyaalo badan oo aan ka wareysla ka warano way jireen xogmaa halkaan waxa kaaga muuqday halkaan waxa kaaga muuqday intaan fogaan ba kuwa ومعاد كوا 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 ومعاد كوا